ciidamada difaaca madaniga ah ee s sb ee beelweynta habar jeclo ayaa garaadada kooxaha huwanta ah ka hor istaagay gudaha magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag laba garaadoo ka socotaa kooxaha huwanta ah islamarkaana ka mid a garaadada ku sugnaa bariga gobolka sool ee magaalada laascaanood ayaa isku dayey inay gudaha u galaan magaalada ceerigaabo iyaga oo ku gabbanaya nabadda magaalada ceeri gaaboy inay matalayaan qaar ka mid ah beelaha dega magaaladaasi xarunta gobolka sanaaga balse ciidamada ss b ee difaaca madaniga ah ee beelweynta habar jeclo oo ku sugan aaga fiqifuliye ayaa gebiyahaanba waxa ay hor istaageen gaadiidkii ay wateen garaadada ayaa ciidamadoodii waxaay kaga tageen deegaanka fiqifuliye aagiisa halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxa ka tirsan kuwa uwanta waxaana ay danaynayeen in laba gaari oo nooca raaxada ah ay ku galaan gudaha magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaaga balse ciidamada madaniga ah ee difaaca shacabka ss b ee beelweynta habar jeclo oo kaashanaya ciidamada beelweynta garxajis ayaa si adag u hor istaagay waxay gacanta ku dhigeen labada gaari ee garaadadu ay wateen waxayna u sheegeen inay yihiin odayaal dhaqan oo koofiyado wata islamarkaana garaada ah oo aysan wax dhibaato ah ku samayn karin iyaga oo xeerinaya dhaqanka isla markaana waxay ku amreen inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen ee magaalada laascanood ee gobolka soola arintan ayaana waxa ay u muuqatay in si weyn ay u saamaynayso dhankaas iyo magaalada ceerigaabo ciidamada ss b iyo sidoo kale kuwa beerweynta garxajis ayaa isku afgartay in garaadadan oo gudaha u gala magaalada ceergaabo ay ka dhigi karto in sidii magaalada laascaanood oo kale ay ka bilaabaan qulqulatooyinka dhanah ammaanka waxaana si dhaba ay u qaateen go'aan ah inay ka hor istaagaan isla markaana ay meesha ka saaraan wax kasta oo la xidhiira dhaqdhaqaaqyadooda waxay u sheegeen haddii ay ciidan wadan lahaayeen ama iyagu ay ahaan lahaayeen askar iyo saraakiil inay si rasmiyah isugu baabi'i lahaayeen waxaana sidoo kale dhinacyadu ay si toos ah bannaanka u soo dhigeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan xaaladdan ayaa wa waxa ay u muuqataa in tani saameyn ay ku leedahay dhankaas iyo somalilan ammaankeedana ay wax weyn ka darayso ciidamada csb ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in marwalba ay u taagan yihiin difaaca somalilan ayna yihiin dayrka bulshoweynta reer shikhisxaaq iyaga oo sheegay inaysan aqbali doonin in dhibaatooyin laga sameeyo deegaanada gobolka sanaag gobolka ammaanka ilbaxnimada iyo cagaarka caanka ku ah gobolka awoowayaasha ee sanaag ayaana waxaa hadda uu si toosa u martigelinaya ammaan iyo nabadgelyo aysan raalli ka ahayn xmagaalada ceerigaabo ee gobolka sanaag iyo e sidoo kale deegaanada kale ee kaagdhow ayay isku dayeen inay qulqulatooyinka sameeyaan balse wax walba waxaa laga hormariyey ammaanka iyo nabadgelyada ciidamada booliiska ah oo lagu xoojiyey ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano r r u da ayaa gudaha u galay magaalada ceerigaabo ee gobolka sanaag bendow ayey kusoo rogeen magaalada waxayna ka hortegayeen wax walba oo saameyn ku yeelan kara ammaanka waxaana ugu dambeyn ay ciidamada ku guuleysteen in gabiy ahaanba ay xasiliyaan magaalada ceerigaabo ee gobolka sanaag sidoo kalena ay bannaan ka soo dhigaan wax walba oo muujinaya tillaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan xaaladan ayaa waxay sababtay in sidoo kale ay gobolka sanaag ka abuurmaan ciidamo beelweynta garxajis ay leedahay halka ciidamada bna ay gudaha u galeen magaalada ceerigaabo markii dambena ay u gudbeen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada beelweynta garajisciidamo katirsan kuwa milatriga ayaa sidoo kale kusugan deegaana ka agdhow magaalada ceerigaabo ee gobolka sanaaga ciidamada beelweynta garxajis ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ka baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyadoo tani ay ka dhigayso in laga fakarayo xilligii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyagoo sidoo kale bannaanka soo dhigaya guud ahaanba tallaabooyinkooda ciidamada b ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigi kareen labadan garaad iyo sidoo kale dhallinyaro la socotayo laba gaari oo nooca raaxada ah oo ay wateen waxay sidoo kale sheegeen inay xabsiga u taxaabi kareen ama magaalada ceeri gaabo ay gelin kareen iyaga oo xiranaya balse waxay sheegeen inay tix gelinayeen dhaqanka oo isagu ah birmegeydo iyo sidoo kale lama taabtaa balse waxay ku wargeliyeen inaysan aqbalayn una ogolaanayn inay u gudbaan magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag taasoo ka dhigaysay in si weyn ay dhinacyadu uga baaraan degayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda xaaladan ayaana si toosah uga dhigaysay marba marka ka dambaysa in dhinacyadu ay si bareerah uga fakarayaan waxyaabaha horyaalla waxay u arkiyeen nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha mustaqbalka iyo masiirkuba inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay isha ku hayaan waxaa sidoo kale ay dhinacyadu bannaanka soo dhigeen islamarkaana ay muujiyeen in aysan marnaba aqbali doonin gobolka sanaag oo dhibaata ay ka dhacdo kuma eka oo keliya gobolka sool iyo aagabu hoodle balse markan waxay arimo waaweyn oo qaranimada somalilan u danaynaya ay ka wadaan gobolka sanaaga iyaga oo si walba uga horteegay qorshayaasha kala duwan ee kooxaha woynta saraakiisha hogaamineysa ciidamada beelweynta garxajis waxay ku ammaaneen ciidamada ssb inay kasoo baxeen waajibaad ka badan kuwii laga filayey iyo kuwa loo igmadayba waxaysheegeen inay u galeen mooskii ciidanka qaranka somalilan isla markaana ay ku soo biiriyeen xog iyo sidoo kale waaye aragnimo waaye aragnimada ay leeyihiin iyo khibradda ay u leeyihiin arrimaha dagaalka huwanta ayay sheegeen maleeshiyaadka kala duwan ee huwanta in lagu soo afjaray islamarkaana ciidamada garxajis ay wax badan ka faa'iide waxaa sidoo kale si dhow ay ula <laughs> socdaan dhammaanbaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha u wantaah oo ay kaga dhow yihiin isla markaana kaga dhuunduleelaan ciidamadah kala duwan si gaar ah kuwa garxjis taas ayaana waxay u muuqataa in marba marka ka dambayso ay dhinaxyadu ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan arintan ayaa waxa ay ahayd waxay ugu badnaa ee laga hadalhayay magaalooyinka ceeri gaabo laas caanood buuhoodle iyo barco saacadihii ugu dambeeyey ee xalay dhuuxa wararka ayaana xalay xili horeba helay xogta nimankan garaadadaah ee ku wajahnaa ceeri gaabo qaar ka mid ah saraakiisha kusugan gudaha ceeri gaabo ayaana noo xaqiijiyey in arintan ay u dhacday si aad wanaagsan saraakiishan dhuuxa wararka waxay u sheegeen in ciidamada ssb ay ka hortageen garaadadan iyo soo geliddooda oo aysanba soo gaarin ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidamada milatariga iyadoo tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan hor yaallay iyadoo tallaabooyinka iyo go'aanada la qaadaya ay ahaayeen kuwo mar walba suuro gelinaya wa in dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaal iyo go-aano horyaalla waxaana qorshaha ugu muhiimsan ee hadda sida dhabtaa qalinka loogu duugay uu yahay in aan loo ogolaan garaadadan inay gudaha u galaan ceri gaabo si ay rabshad uga abuuraan ss b ayaana gudatay waajibkaas oo ka soo baxday dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa iniga intaasi nabaadiino